clansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdegahlnaladaawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyeycalansida meediya xog xasaasiya axmed madoobe ayaa yidhi tareenka wuu soconayaa cid hor istaagi kartahay ma jirto taa oo ah sarbeeb loola jeedo in digniin culus loo dirayo saciiddani oo ka soo hor jeedo shirkii wadatashiga qaran ra'iisul wasaare xamse cabdibarrem wuxuu ka yidhi qorshaha lagu baabi'inayo xilkiisa sidoo kale maxay ka wada hadleen madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo hoggaanka s s c oo ku sugan magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee madaxda wadatashiga qaran oo hadallo digniin ah u diray saciidani ee maamulkaasi puntland an ku horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo haatan ku sugan magaalada muqdisho ayaa si weyn u difaacay heshiiska ay ku gaareen magaalada muqdisho kaas oo dood xooggan dhaliyey axmed madoobe iyo saciiddani ayaa intii uu farmaajo joogay waxa ay ahaayeen rag isla socday isla markaasna si wadajir ah i weerar ugu qaadi jiray madaxweyne farmaajo axmed medoobe oo ka qaybgelayay casha sharaf loogu sameeyey aqalka dawladda hoose ee xamar ayaa si faah-faasan uga hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii maalmahanba ka socday magaalada muqdisho oo dhowaan ay ku yeesheen xarunta villa soomaaliya madaxda wadatashiga qaran madaxweynaha jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ay qaateen go'aan geesinimo leh isla markaasina ay taladii ay dib ugu soo celinayaan dadweynaha shacabka soomaaliyeed wargeysnimo ka badan ma garanaysaan nimankii lagu tuhunsanaa in iyaga ay gacanta ku hayaan oo waxay rabaan la soo baxaan inay yidhaahdaan dadweynow idinkaa talada idinku soo celinay ayuu khudbaddiisa ku yidhi madaxweyne axmed madobe waxaa kale uu raaciyey qof kasta oo maanta komenti bixinayay waa kii shalay lahaa keligii taliya ayaa meesha ka jira axmed madoobe wuu iska fadhiyaa liis buu iska soo qoranayaa wuxuu rabuu samaynayaa maantana wuu rabaa taladii inuu gacanta ka bixiyo ayay taagan yihiin dadkaasi ayuu yidhi axmed madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dadka dhaliilaya heshiiskooda loogu baahan yahay inay dadweynaha u caddeeyaan ciladaha uu leeyahay heshiiskaasi ciddii dooda qabta bal inta ay dadweynaha si furan u soo hor istaagaan ha tidhaahdo ciladaa kow labo saddex iyo afar ayaa ii muuqanaysa ayuu mar kale sii raaciyey ugu dambayntii wuxuu hoosta ka xariiqay in tareenka uu dhaqaaqay <muchas> isla markaasina aysan jirin cid hor istaagi karta sida uu ku dooday madaxweynaha maamulka jubbaland axmed madobe isku soo wada duubo hadalkaasi ayaa loola jeedaa in aysan buntland iyo siciiddani hor istaagi karin tareenkii ama heshiiskii lagu gaaray villa soomaaliya دينا عكال رئيس الوزارة حكومة دا صوماليا مدنا حمس عبد بره او حالي خطبت كجيدي اي مناسبة دا كرد عيسي حارون تقبل قبل كبنا دير ايا اي ادن هشيس كي او قيبتا كاها اي اي غارين حبناها تشيقة كاس او ماش الله ساري حل حلك رئيس الوزارة نمو اي او صومالية اي مركي اوغوه الرئيس التاريخ دا يالا نيسو مدحوينكو حيغين قران رئيس الوزارة حمسة ياسي وين أتاجر قرشهاني أو لجو باب إن يحل كيسة وحنا شاع كقاضي إن وصود وين يو كحمسة أهان سيدوك الوحو تلمامي إن دالك أو يشانا يوم مدح وين يوم مدح وين كحيجين أي سنك ديجين إن لبربورين يوم كا كفدرالك سيدو هدالك وديجي حمسة xams ayaa sidoo kale tusaale u soo qaatay maraykanka oo ah dal federaal ahi sidoo kalena leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uuna ugu horreeyo dhanka dimuquraadiyadda qaar waxay dhaheen federaalkiibaa burburaya oo madaxweyne iyo madaxweyne kuxigeen ayaa la samaynayaa oo raisalwasaare iyo waxaas waa la tuuraya marka federaalkiiba baaba'aya marka muu maraykanka ka baaba'a haddii madaxda midka ay u arkaan soomaaliya inay ku habboon yahay qaateen muxuuya ay dembiga ay galeen ayuu sii raaciyey ra'isal wasaare xamse waxaa kale uu sii raaciyey in arintan iyo federaalisimka aysan wax shaqo ahay isku lahayn ujeedkana uu yahay in shacabka talada dib loogu celiyo qof kastana uu codeeyo sidoo kale wuxuu farin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ahi isagoo ugu baaqay in la yareeyo walaaca iyo shakiga la xidhiira arrintaasi hadalkaani ayaa kusoo aadaya iyada oo doodo xoggan ay ka dhasheen heshiiskii siyaasadeed ee ay gaareen dawladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka kaas oo lagu go'aamiyey doorasho qof iyo cod ahi iyo wax kabeddel lagu sameeyey nidaamka dawligaahi dad badan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in maanta dowladda de federaalka soomaaliya ay saxiixday doorasho qof iyo cod ahi qof walboo soomaaliyeed waxa uu dooranayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen taas oo meesha laga saaray ra'yisul wasaaraha qaranka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheikh maxamuud ayaa xalay kasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar kamid ahi isimida dhaqanka ee gobolada s s c khaatuma oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ee muqdisho madaxweynaha ayaa hogaanka s s c khaatuma kala hadlay arrinta laascaanood iyo guud ahaan xaaladaha ku gadaaman gobollada sool iyo sanaag ee waqooyiga soomaaliya inta uu kulanka uu socday madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka dhegaystay isimada aragtidooda ku aadan xal uhelidda dhibaatada ka taagan gobolka sool isagoo xoogga saaraeyay sidii loo ilaalin lahaa nabadda wada noolaanshaha bulshada iyo xasiloonnida deegaanka laascaanood madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud oo madasha ka hadlay ayaa mar kale adkeeyey baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada ku dagaalamayey laascaanood kaasi oo salka ku hayay in xal xabad ehayn lagu wajaho xaaladaasi dowladda federaalk soomaaliya waa ay ka go'an tahay in ay doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wada xaajoodka ay -qul ka qaadato sidii loo joojin lahaa dhiigga qulqulaya ayuu mar kale yidhi xasan sheikh maxamuud dhinaca kale ismada s s c ayaa madaxweynaha ugu mahad celiyey kulanka iyo soo dhoweynta wanaagsan waxa ayna bogaadiyeen mowqifkii xukuumadda ee masiirka sool sanaag iyo cayn sidoo kale waxa ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaalada taagan dhibaatada ka jirta iyo caqabadaha nololeed ee soofood saaray dadka deegaanka kuwaas oo ka dhashay dagaalkaasi dhimashada badan ay ka dhasheen dhaqdhaqaaqan muqdisho <muchdishakubillawday> ku bilowday ee ku aadan arrinta laascaanood ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay istaageen dagaaladii ka socday magaalada laascaanood arrintan ayaa ugu sii xoojin karta eedaynta dawladda federaalka ugu imaanaysa dhanka somalilan oo marar badan dhaliilo xooggan u soo jeedisay xukuumadda muqdisho isla markaasina ku eedaysay in ay dagaalka qayb ka yihiin si kastaba ha ahaatee xasan sheekh maxamuud iyo hoggaanka s s c ayaa heshiis rasmiga wada gaaraya sidii xal looga gaari lahaa dagaalada halkaasi ka dhacayay ee dadka badan ay ku barakaceen dad badanna ay ku dhinteen dhegaystow ogow haddaadan xalka kayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka